taliska nabadgelyada wadooyinka maamulka Puntland ayaa ka warbixiyay shilal dhowr ahaa oo ka dhacay deegaanada maamulkaasi Puntland, kuwaasi oo geystay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliye ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada maamulka Puntland, Colonel Ismaaciil Xirsi Shirwa, ayaa sheegay in 5 bilood ee la soo dhaafay deegaanada maamulkaasi Puntland ay ka dhaceen shilal kor u dhaafay 100 oo geystay khasaarooyin kala duwan, kuwaasi oo ay ugu dambeeyeen shilal siyaabooyin kala duwan ugu dhacay magaalada Garoowe ee maamulka Puntland. Waxa weeye shilalku waa dhacayaan, waana dhici jireen, waana dhici doonaan wixii nool. Waxa weeye ayaamaha marba sibu shilku marna waa kacaa, marna waa degaa. Hadda shilalka dhacaya waxay u badan yihiin gadoon, oo shilal keligood baabuurta iska gadoonto oo isku dhacoodu waaba yar yahay. Waxa weeye hadda kan ugu dambeeyey oo aad iga wareysan doontaan, waxa weeye waa shil xalay dhacay gaari ah bas oo dad reer Puntland oo reer Garoowe oo dhalinyaro ah ay la tageen hidaraac iyo halkaasay tageen, waa soo laabteen. Dabadeedna kontaroolkii hore meeshii laga raray oo galbeed agtiisa meesha faratooyadaabaa gaarigaasu ku gadoomay. Gabadhuna waa dhimantay, 5 qofna waa ku dhaawacantay. Waxa weeye gaari shilkaasu saas u dhacay. Darraad tii ka horreysayna waxaa dhacay shil kale, wuxuu ka dhacay meesha buuro wadal. Gaari baa isagana gadoomay, gabadh baa ku dhimatay, qaar dadna waa ku dhaawacmay. Waxa weeye shilalkuna waa iska dhacayaan oo qadar Allay u dhacayaan. Waagu hore isku dhaca gaadiidka ayaa badnaan jiray, laakiin hadda waa gaari cidda lala tago gadoomahayo weeye. Waxaana taa keenaysa taxadar darro, aqoon darro, oo ah birta la wato waxay tahay inaan la garanaynin socodkeeda wadada, midnaba aan lagu xisaabtamayn. Taasaa keenaysa in ma garanaysaa baabuurtaasu gadoonto, dadkuna ay ku leedaan. Hadda ka horre wax badan baan ka wacdigelinay. Waxaan uga digayaa dadka hantiilayaalka oo gaadiidka leh gaadiidkooda inay u dhiibtaan dad ehel u ah, aqoon u leh, nabadgeliya naf iyo maal. Waxa isa saaran waa naf iyo maal wuud. Deegaanada maamulka Puntland ayaa inta badan waxaa ku soo noqnoqday shilalka khasaaraha ka geystay maamulkaasi, waxaana dadka qaarkiisa taasi ay u sababeen burburka wadooyinka qaar ee deegaanada maamulkaasi Puntland. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, Warbaahinta City, magaalada Johar.